Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En wa salaam haya belwinta shacabka reer DDSI ama dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanka Ogaadeenya nimba ku yaqaan. Dhammaan waa idin salaam haya. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Maahmaah baa waxay ahayd kolkan aamu yidhaahdo ay sararsitaan arkaa kan iska aamusno in say wax u dhacayaan indhaha inaan ka dhowrno go-aansannaba waxaanu aragnaa wax aan laga aamusi karin maalmahan baraha bulshada waxaa ka socda waxyaaba aan laga aamusi karin khasabna ay tahay inaan kelmadanada ka dhiibanno khasab ay tahay inaan kelmadanada ka dhiibanno waxaa jirta dowladda Soomaaliya waa tii la rogay qoysas baa ku kacay maxamed sidana dhaafa dowladdii waa la dumiyey haddii la dumiyey way iska tageen qoyskii la diidanaa iska dhaqaaqeen maxaa ka dambeeyey kuwii dumiyey iyagii inay dib isu cunaan qoys qoys jilib jilib laflaf hoose ay isu baabi'iyeen isu cunaan 30 sano inay degi weyday Soomaali meesha ay ku dambaysay waynu wada ognahay aakhirna kii shalay la diidanaa aakhir inay noqoto inuu salka u dhigo oo dib loo doono oo weliba soomaali weyn lagu doorto soomaali weyn lagu doorto ayaa dhacday waynu ognahay maanta baraha bulshada waxaa aad iyo aad maalmahan u socda qoys aanu wada dhalannay nacaybshihiisi qoys jidwaaq la yidhaahdo nacaybsho ogaadeen gabadhooda iyo islaantooda iyo odaygooda iyo wiilkooda inay la taagan yihiin nacaybsho ogaadeen wax ka sheeg ogaadeen dhaleeceyn ogaadeen aflagaada iyo cirdiga ogaadeen ay la taagan ceeb aan mar dhaba loo adkeysan karin wayna dhibaysaa taasina macar baa liqisle macaanaa tufisleh ayay arrin taagan tahay inaan hoos ugu noqonno aqalkanaga oonu dagaal u xayxaydanno iyo inaan ciilkanaga qaadno la aamusnaano cabursanaano macar baaliq isla macaanaa tufislay taagan tahay walaaladana jidwaaq waa lagu wada dhalannay deegaanna waan wadaagnaa waan wada degannahay waana wada dhalannay allah iskaana baday dan baa naga dhexaysa dan deegaan baa naga dhexaysa dan wada dhalashaa naga dhexaysa allahna iskaan baday tarankana allah bixiya anagu ma bixinno waanu ka badannahay waa run deegaan baanu kaga badannahay dad baanu kaga badannahay dhan walba anauga badannahay waxba naguma qaadanaysa dagaal hadday noqoto ma malaynayo laba habeen hadday qaadato habeen saddexda inay ku darayso waa la jiiri sida baltooska loo mari laakiin maxaa dano noogu jirta wey waxba inaynu wax dan noogu jirin baanu inagu aragnaa inaan caynaan dan noogu jirin inaan wax ka sheegnaan dan noogu jirin inaan cirdigooda gaadhnaan dan noogu jirin uma aragno wax dana uma aragno waxa ay iyagu sameynayaan waxaa afkoodii laga gartay jidwa cabdi maxamed cumar hana dhaafo dowladda ha laga qaado dowladda bal ay hadday heli karaan habeenka horreysay toogan lahaayeen waa halka abiya axmed jawaari garabkiisa uu taagan yahay ku faanayo oo taagan yahay etoobiya haddii la fiiriyana ninka ugu wax yeela yar weeyaan cabdi maxamed cumar ninka ugu wax yeela yar buu ahaa jidwaaq waxay la soo shirtagtay onf deegaanka ma soo geli karto onf deegaanka naga yeena soo gelin jigjiga yeena imanin deegaanka waa un jigjigay inta in yaroo lasoo raacde jigjiga yeynan imanin onf halka abiya axmed jabhadiisii oromo dhammaan uu soo xareeyey bal ee ku faanayo maamulka dalkana ay gacanta ku qabteen
كنا سندلين يا ولبه وح يجوا أي ربان إنه الصبيه أيا جد واقع حيكو دو ديسا أنا لفيني سوق لنديانك عجيب جد واقع حيش لس تاغن تهي ويكو دو واقع يسا هيغو وقادين هلا الله يو هلا دبر چرو هلا أغار صدو هل كأبي أحمد وقيرك قفانا يو إن ده هيغا كفرح أجري هذا اللي ديسا كمتاه قد بو يجيسا كجرته إن ده هيغا كفرح مركان أركو السيدر وحايكو دو دي ساعة جدوا ولا تاغن تهي نيو بوليس هلا بابي يوا أغادين قبيلو باكو جرى لكن ما جورت نيو بوليس هلا دلايو هلا بابي هلا كلا ديرو سراكيشو دنا هلا حيرو هلك أبي أحمد عيدنكي التريفلي حدود التريف اللي وصوت دابل هايو ديجان كصومالي دي إثيوبيا وكصوت دابل هايو ديجان كنج وكصوت دابل هايو لأن الدنيا مستقبلك إنك عم تقطع عجيب واو عجيب شدوا وقاعدين رجي مسؤولين تأها way hal hal umaga dhab hayaan ay leeyeen hal xirxiro oo hal maxkamadii oo hal laayo xilkan hal laga qaado halka abi axmed hayla mingista hayla maryan oo aad ogtihiin oo geed dheer iyo geed gaaban uu istaagay si uu soo xareyn lahaa dalka uu soo gelin lahaa ergooyin u diray sida ugu dhaqsaha badan uu hadda ku imanayo dalka من قصة حيلة مريم إيه سومالي واحد حيال ودكتين وانا مرأي كرتان وحا قصة من دون وعجيب ان وحبضا او ادب الله راع وباهنا الله باكر او هذا انا ادب كايا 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 من دم حتى انا كان كورن كريم لكن هل فرينا فريا قويسك انا كان الشيء هل فرينا وفريا ديغان كان وقاعدين بال وقاعدين يالي رهدا وقاعدين يالي رهدا إنه قمينا بحنين قميسيك سومالي قيبية وبحية سومالي قيبية كل يوم تكريد ديغان كيسي سيقاد وبحية أرامت ديغان كيدا والله وقم قعدري قولو والبا ماشي اللي قلتك قوحي قولو اللي قلتك اللي وقم قعدري وقاعدين يا أيا ديغان كان لأي رهدا لون يقانه qardada adduunka ugu jirta allaana inuu beeray ogeeyay wax ka suulin karaa ma jiro allaana inuu beeray deegaanka ugu faraha badan waynu leenahay inta u dhiman karnay u dhimanay inta ragen u baabi karay u baaba mid barnaamij ugu baaba mid jabhad ugu dhinta iyo mid niyo boolis ugu dhinta iyo mid mas'uulnimo ugu dhinta ragenii waa ku baabay hadii loo dhintay ragii ogaadeen yaa ogaadeen baa u dhintay u baabay hadii loo xiray jeelalka anaga kula magac baxnay ogaadeenow idinka jeelka kula magac baxay wixii la xirayay ee jeel ku jiray ee magac ku yeeshay idinku ah ogaadeen buu ah cid wax jeel lama hayo bartira jeel lama hayo Soomaalida kale warkeeda jeel hadduu noqon kuwi kula magac baxay ogaadeenow idinkaad ahaydeen شبه هذي النقطة نكوي كل ما عب حيدين كذا هيدين مسؤول حرام هذي النقطة نكوي كل ما عب حي وايدين ك مر هذي هير كل إيجارسي سنت أرنتو هالك سو قاعدي مر هذي أرنتو هالك سو قاعدي نينك ما أنت من دي كل قاعدة هيان ويا هي كي كوجسوكي يا كي كوجسوكي أدوك بري كنتالي سي أدوك بري كنتالي سي هدو دب أديك من دي كوجسو فور هيو deegaan fara badan goboladu inta ugu badan baad leedahay waxa aniga baaq ku dir lahaa ogaadeen xilka hadhigo iska casilo qaniiq shakhsi walba ogaadeen rag iyo haween ha is casilo xilka hadhigaan jadwaaq iyo Itoobiya hal isaga dhex baxo gobolada aad degan tihiin laydinkama xaqi karo
ليدي كمان السورين كرني والبو قبل بوتكية نو والبو قبل بوتكية قبل لدينا كفر بضل خيراتنا كفر بضل قبل لدينا دقا نستا انتي اي ويس اي سناحين اي سيجد واق اي رقيدو ترمي هاي اي يدو نولايت نولا هذا دب اسو نسا وقد دقاقا دبك يهولا عيادا وقد دقاقا دولد وقد دقاقا دولد وحب معان ما تبايد ادو قبطان بماله وحي بيسمي وحمه الله يسبب دولد نمو رقيني دب ونستا ديغان ندير دب ونستا جدو واق يجيكتيغا هلا يساقا دقاقا ولا الكاها دونو كو باهنين هاو باهنانين ولا لدنا دير نو باهنين يان لو باهنين هلا دايو أدون بدن تكتشي كم بدن أدونك أدونك تكتشي كم بدن تكتشي شلي سيء هاي دول لوجيا حكومة دي عبد محمد عمر بارمان توجه إلى هذا السميس دارها دار يجاديد كعصر نوع عبد بيساء يقرح ذا إلى هذا تكتشي حكومة دي عبد محمد عمر باوي أش حارك الدبقة اللي هو قادي يبقاري يقاري فرس كل راعي يقاري حمار كل راعي هاي يودوين كي يقضى ميرنها إن التلابسين كان نبيع يروه مركب ده أنت وكبئي كمحمن الحمد لله ولا الله ضناك النور ودي كان صوماليا كمحمن بل سه صغلوه مدسن صو مدسن مانت تكتي انت الله دسي قبل الله وقادين الله مدسن هورو مركة تكتي قادين قبل الله وقادين مقارين إن ولا الله ضناك تكتي هلوه غبحو ديار منهن مانتا طب إنو كشت من إحدى نظر ديار منهن إن الدب وحنا كربان أول سعني الثوب يا أذ وحلا قيد ستان بانو لهن أذ ما أنت كذوا وتقول أفسم قيسك أقول يا راعة إن أنا أنت قادنا ده قال دب وجه سنو ديار مني فكر في عنا ما ده قال هذي نقطة وما لينا لبها بين هذي قاعد سد حين لك عريسو بسيطة بالدوس كاسا الله تشيري لكن حدنا انه وجدت وحبا ولا لا ظنوا هدينا ان الربين هلو داي ديغان كود تشيكا هلو غدريرو حلكنا اوغادين رغا اوغادين حديغان حلكا تان سوچيدني تاس حديغان حلكا كي عيدان ها اوغا بخو كي مسؤول ها اوغا تاغو جيد واق ايتوبيا هلي سو دايو جيد واق وحي كبدين ويدي way ku dulmeereysatay afsame inay kala diirto halka dadna magac direed deedeeyay halka isaa ku doodayo orma waa walaalkana agay soo samara intee soo jira halka isaa ku doodayo orma walaalkana in jid waq ay maanta wax ka daydo inay absama kala dirto ah waa wax laga xumaado hello daayo anu baaq soo jeedina waxa tahay hello daayo jigjiga hello daayo dawladda in cidwaq iyo Ethiopia la isaga dhaxbaxo ogaadeenu dib isugu noqo deegaanada dhiso ragaaga dib u tababaro ragaaga dib u dhiso dadkaaga dib u meesha jirto wax barashada waa heli عفي مان نوالين انت او اتوبيا كنو عشان اوات كنو عنا قاح رقاق انت اي جدواق اي رقاق قاحي نيسي انت اي جدواق رقاق قاحي نيسي رقاق قاحي محادنا حبت انو قوش عمبر كينا حبت او تاقنة عمر قنق محان اوضا قلنا اوضا محان عمر قنق قلنا جدواق بنانك على غمر تلال اسو تشيدنا هيا دي ليقا يلها جدواق اي جيكجيكا هلي سود دايو تجيك بحيك على مقاطع وربل تجيك بحيك إذا كلام مقاطع واحد تجيك إذا كلام مقاطع بحيك ولا دون بدن قبل الله إنه لنا كفر بدن كواوي كقرح بدن كخيرات بدن تجيك إيه اللي سدّاي إن جدواق إيه تجيك هل اللي سدّاي التوبي إيه جدواق إن هل اللي سدّاي يا هل اللي سدّاي ماشي تخش بتاعنا ربنا أفرت المليون او اروما ان اد حلقه يبستان با ليدن كربا بقول مليون ايتوبيا ان اد حلقه يبستان با ليدن كربا او بيرنيكا
la qaybsada gacantaha u gelinina deegaankii intaa loo dhiman hayay ha dhaxalsiinina Itoobiya ha dhaxalsiinina ciidan baad leedihiin deegaankii noo dhismaa jooga mas-uuliyiin baad yeelateen waad qaadan waad liqi weydeen soo ma aha Itoobiya wax la qaybsada oo deegaanka ha u gacan gelinina ogaadeenow uga dhaqaaq say aan ila tahay ma dhagaysan karno naaga maalin walba intay media soo fadhiistaan caraatama cirdig naganaga cirdig anagana kala gura dembi walba anaga noo yeela nagu daacdaacsada waa culays bay nagu haysaa uma dulqaadan kar damiirka nagu waa diiday naac rag leh nin baa la soo fadhiistay 115 yuu ogaadeen ka yahay iban hadduu been sheega been run been la qaadan kara muu sheego jidwaa waxa ay rabto anagu waa diidana fikir haddaan idinku darsanno jidwaaq waxa ay rabto ma dooni karno dagaal absama ka dhashana ma doonayno deegaankeedana baahi inuu hayso soomaali xilka ogaadin ha iska dhigo ha iska dhiga xilka ogaadeen ha uga dhaqaaqaan jidwaaq qotalada aniga aan soo jeedin leh sababtoo ah aragtida soo isha soo socda ifafaalaha soo socdaan aragnaa ciidankii Ethiopia oo meeluu jirayba deegaanka lagu soo shubayo mas-uuliyiintii oo la haldhabaalaysanayo cabdi maxamed cumar wuxuu ka suuliyey niman oo soomaali ahayn inuu waddanka shaqadiisa inta badan 95% niman soomaali inuu qabanin maantana saraakiisheenni ayaa intaan sarkaal oromi iyo maxaad iyo miduu yahay iyo tigre magaranaha intuu garab fadhiisto ka garab hadlayo ka garab talinaya magacii dowlad deegaanka soomaalida ee la shaaciyey ayaa maanta waxaa bedelahaya bariga Itoobiya bariga Itoobiya ayaa durba laydinku dhawaaqay jidwaaqu bariga Itoobiya haddaad qaadateen qaata bariga Itoobiya ayaad noqoteen ood qaadateen ood qaayibteen ood liqdeene haddii idin deeqi weyday deegaanka soomaalida hadduu idin deeqi waayo oo aad qaayibteen bariga Itoobiya jigjiga ha loo daayo jidwaaq ogaadeenow xilka iska dhig ogaadeenow xilka iska dhig deegaanka adaa leh ilaahay baa ku siiyey ninkaa mas-uulin karo waad ku noolaan kartaa bisniskaagaad ku noolaan kartaa noloshaada kalaad ku noolaan kartaa nabad baad u naaxi kartaa ragga ogaadeen maxaa dabka saaraysa waqti walba diidnay ogaadeenow xilka dhig xilka dhig ogaadeenow jidwaaq iyo jigjiga ha laysu daayo jidwaaq iyo jigjiga ha laysu daayo mid baan arkahayay gobolada markuu ka hadlahay hadda gobol hebel dhibaatooyinka gobol hebel ka dhacay gobol hebel qabridaare waxaad moodaa carabkiisa hadduu mariyo inuu dab ku dhigi because cabdi maxamed cumar baa kasoo jeeda heerkaas colaadoodu gaadhay waxba lalama qaybsan karo waanu idinka fara badannahay waanu idinka xoog badannahay waanu idinka ciidan badannahay saan doonaan idinla dagaalami karna laakiin uma aragno tan waxa idin muuqan baa noo muuqda ogaadeen xilka ha dhigo cod dheer baan ku leeyahay fikirkayga ogaadeen xilka ha dhigo jidwaaq iyo jigjiga ha la isaga dhex baxo jidwaaq iyo jigjiga ha la isaga dhex baxo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh